dib u dhac ayaa ku yimid shirkii golaha wada tashiga qaran ee maanta oo ah 20 April 2024 ay ku madalsanaayeen madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si ay uga hadlaan arrimo dhowr ah. Qoraal kooban oo dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu soo saaray ayaa lagu sheegay in arrimo farsamo darteed oo aan faahfaahin dheeraad ah laga bixin uu shirkaasi dib ugu dhacay muddo kooban. Madaxda dowlad goboleedyada oo intooda badan ka maqan caasimadda ayaa lagu wadaa in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay ugu qaybgalaan shirkan oo diiradda lagu saaraya arrimaha dastuurka, amniga iyo siyaasadda. Golaha wadatashiga qaran ayaa kulamadii u dambeeyay waxaa ka maqnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo aan haatan loo badinaynin in uu kulankan qayb ka noqon doono marka loo eego boosaska ay kala joogaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.